بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعشر كياني شاني طبناد كم إذا عشر هذه إنو سعودي أكساب سنة تفسير كقرآن كريم كأه قارهان قيبتي علوم القرآن waxaan ka hadlaynay oo cashirka kii ka horeeyay aan ka soo hadlay faa'iidada ay leedahay iyo sida loo ogaado quraanka makkiga iyo madaniga. Waxaan sheegnay oo ka soo hadlay tilmaamaha ama astaamaha uu leeyahay quraanka makkiga ah oo ku soo sheegnay ilaa lix shay. Haddii aan ka hadalo mawduuca uu ka hadlayo, taasi waxayna astaamaha lagu garanayo, laakiin kan mawduuca uu ka hadlay markii la garto mawduuca uu ka hadlayo isagana waxaa lagu soo koobay ilaa afar qodob. Waxaa ugu horeeya qur-aanka makkiga lagu yaqaanaa inuu ka hadlayo addacwatu ila tawxiid, allah subxaanahu watacaala wixdidiisa qur-aanka ka hadlaya weeye, inuu alla waaxid yahay, ilaah kale oo xaq lagu caabudaa inuusan jirin, waxyaabaha ilaah lala wadaajinayo ee sanamyada ah ee kala duwan inaynan waxba ahayn, inaynan ilaahyo ahayn, inaynan waxba taraynin, inayn ka caabudaya waxba u tari karayn, ka caabudaya kaan caabudin inaynan wax yeeli karaynin, iyagu inaynan waxba isu taraynin, inaynan hadlaynin, in haddii daqsi inayna daqsi abuuri karaynin, hadduu daqsi marada kala cararo inayna ka dhigan karaynin. Waxaas ayuu ka hadlayaa mawduucaas. Waxaa kale uu ka hadlay oo dee alla wixdidiisa ka mid a alla wuu iskeen baraya, inagu ma alla naqiina anaga ma iska garan karnaa anaga, maskaxdeena miyaan ku garan karnaa alla subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa iskeen baray sifaatkiisa iyo asmaadiisa ayuu inoo sheegay, qur-aanku inoogu sheegay, qur-aanka lainoogu sheegayna waa kaa makkiga ah. Alla wuxuu inoo sheegayaa inuu keliga yahay, alla wuxuu inoo sheegayaa kownkan inuu isagu keliga abuuray, cid la abuurtay inuusan jirin, inuu markuu abuurayay uusan ku daalin, wax walba inuu og yahay, wax walba inuu awoodo, yacni sifaatkiisa, cilmigiisu inuu waasic yahay oo uusan xad lahayn, inuu azali yahay oo isagu hadde uu khaaliq yahay oo dadka kalena ay makhluuq yihiin oo goor uu soo bilowday aysan jirin, dadka kale markay wada dhintaan isaga inuusan inuu xayi yahay uusan weligii dhimanaynin, laysa ka midlihi shay-un, wax isaga oo kalehi inaysan jirin. Sifaatka uu isku sheego haddii ay mararka qaarkood xagga magaca ay iskaga mid noqdaan kuwa innagu aynu leenahay, magaca unbaa inaga dhexeeyee musamayaadku inay kala duwan yihiin oo aynan isku shuqu lahayn, oo gacanta allateenna ayna la mid ahayn, oo isha allateenna ayna la mid ahayn, oo lugta allateenna aynan isku shuqul aysan lahayn, oo inaan yacni magaca unbaa ka dhexeeya, bas wax kale oo ka dhexeeya ay ma jiraan. Marka alla subxaana watacaala isagaa iskeen baraya, qur-aanku isku keen baraya. Waxa kale uu inoo sheegayaa oo qur-aanka markuu iskeen baraya awooddiisa, siduu wax walba u abuuray. Wuxuu sheegayaa masalan in haddana uu dadka soo celin doono markaad dhimato kadib, horta inuu ku abuuray adiga oon jirin inuu ku abuuray, haddana aada dhimanayso oo ruux aan dhimanayn ay isan jirin, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, haddana mid walbaba la soo celinayo. Haddana wuxuu inooga hadlay waxay qiyaamo la yidhaha inay jirto oo si fiican loogu dheeraaday, si fiican loogu dheeraaday oo ka bilaabanaysa in lafihii dhintay iyo dadkii baaba'ay iyo wixii baaliyoobay oo dhan inay dib u soo baxaan. Bacthi baa la yidhaha taas, bacthi. Markii lasoo baxo xagee la aadi? Xashri, meel baa lagu soo wada xashrinayaa dadkii. Ruux dhuuman kara hadda adduunka, hadduu dab dhaco, hadduu dagaal dhaco, balaayo kasaaday dhacdo, haddii dhulgariir dhaco, haddii maxaan ku dhaha volkaano u dhaco oo dadku yaacaan, waxay suurowda inaad meel uun ruux yaraha dhuuntay oo ka badbaaday inuu jiro. Maalintaa ruux dhuuman karaay ma jiro, ruux la iloobayana ma leh.
meeshi baas la bisoo isku soo wada xashirinaya meel banaan ah oo wax ka dhisan aynan jirin geed ku yaalaana aysan jirin wax dhismihi aysan jirin meel lagu gaban karaa aysan jirin meel la harsan karaa aysan jirin meeshaasaa la iskeenaya qoraxdii baa la isdul keenayaa waxaasoo dhan ahwaalulqiyaama ayuu qur-aanku ka sheekaynayaa makiga ah yacni mawduuca waxaan ka hadlaynaa qur-aanka makiga ah wuxuu ka hadlayaa caqiidadii islaamka ayuu ka hadlayaa oo ay ugu horeysa tawxiidka ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay ka mid tahay inaad rumaysato qiyaamada magacyada badan ee dhibaatada badan ee laysla xisaabtamayo yaa xisaabtanka oo saddex qaybood ka kooban waxa weeyaan intii aada noolayd oo dhan acmaashaada waa la qorayay marka kitaabkaagii yaa lagu soo tuuraya kutubtii baa lasoo tuuraya marka ruuxii mu'min ahaana midigta ayay uga dhici munaafiqii iyo gaalkiina bidixda ayay uga dhacaysa waa suxuftii waxaa jirta haddana miisaan baa jira acmaashaadii waa la miisaamayaa acmaashii wanaagsaneed ee xasanaadka ahaydna waxaa la saari miisaan taadii xumaydna miisaan kala la saari waxa weeye tii cuslaato haddii ay cuslaato xasanaadkaaga ay cuslaadaanna fahuwa fii ciishati raadiya waamaa man khafad mawaasiinuhu fa umuhu haawiya halkaasay ku dhammaanaysaa iyadana waxaasaa laga sheekaynaya qiyaamada iyo qaybaheeda kala duwan iyo ahwaasheeda waxay ku soo khatinmaysaa siraadkii oo la maro siraadkaasi wuxuu waa bridge ama buundo lagu dul dhisay jahannamo oo tin way ka dhuuban tahay tin way ka dhuuban tahay seefna way ka afbadan tahay waxaa ka laalaada biro ganaleh ayaa ka halkaasaa la wada mari wa in minkum ilaa waariduha buu yidhi alla subxaana watacaala kaana calaa rabbika xatman maqdiya waa la wada marayaa meeshaas marka qur-aanku makiga ah wuxuu inooga degayaa maalinta iyada maalinta waxa yacni waan arki doonaa qur-aanke maalintaas sida looga hadlo wax weligeed looga hadlay lama arkin waxaana uga hadlaya allihii ku abuuray yaa kaaga hadlaya culayska ay leedahay bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wabqa wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila maalin culus oo ka dambaysa ee ayayna tixgelinayn oo aydna danka lahayn dadka iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii haflatin mucriduun waa in lagu xisaabiyo marka taana way ka hadlaysaa waxaa kale oo uu ka hadlaa soo bixinta oo laysa soo noolaynayo yay diideen nimanka gaaladii waxayna aydaa mitnaa wakunnaa turaaban wa cidaaman aynaa lamabcuuthuun maba suurtogelaysa yidheen waaban baaba'nay seena loo soo noolaynayo marka sida laysu soo noolaynayo iyo tusaalayaasheeda oo ay ka mid yihiin dhul dhintay oo baaba'ay oo abaara oo wax ku yaalla uusan jirin yaa roob baa ku da-aya subaxdii dambaba waxaad arkaysaa cagaar ka soo baxay gaar ahaan kuwa la yidhaha maxaan sugi kuwa la yidhaha baa jiraa cagaar waxay yidhi maanta markuu roob beriba soo baxo waxaa la yidhaha maxaan sugi baa af soomaaliga lagu yidhaha af carabigana waxaa la yidhaha alnabaataat allatii tataxaasha aljafaaf baa la yidhaahdaa maalin gudaheedba ay soo baxay gudaheed markii la joogo meel aad martaba male xidhg bay noqonaysaasay isu wada qabsanayaan waxaad arkaysaa intaasoo mas iyo shimbir iyo wax uu nolol ah oo meeshii ka wada buuxda war xaggan shalaysay ahayd meeshan meel meyda soo ma ahayn marka ma allihii dhulkaa dhintay soo nooleeyey yaan dadkii dhinteyna soo nooleyn tusaalayaashaas oo tirada ka badanna mawduuca suuradaha makiga ay ka hadlaan bay ka mid yihiin oo dhammaantood xidhiidh la leh maalinta qiyaamada ah oo laysa soo bixinayo oo dadka la xisaabinayo oo ruux walba laga abaalmarinayo wixii markii adduunyada u noolaa acmaal ah uu la yimid maalintaas waxa ku anfacaya oo keliyeeta aliimaanu asaxiix aw asaadiq aliimaanu asaadiq waalcamalu asaalix
الذين آمنوا وعملوا الصالحات مكة لهران قرآن كلا بعضه مكة لهران ما أنت أوح كله لجبت بعد إمجر يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم يوم لا ينفع مركا وح كله الدنيا مركا جوكتو dibaata haday kula soo kulanta waxa taga bixi kartaa mar qaar kood maalkaaga waxa taga bixi kartaa wiilashaada iyo tolkaaba ka saari kara mar qaar kood madaxnimada ayaa ka saari karta maanta waxa soo dhan ma jiraan marka waxa kale oo quraanku aad uga hadlaa mowduuca uu ka hadlay waxa weeyaan ithbaatu ar-risala rasuulka inuu xaq yahay quraankan inuu xaq yahay rasuulka inuu san wax u jeebkiisa uu kala yimid sanayn ee Alla uu soo dirsaday oo Rasuul Ilaahay yahay na mowduucaasna way ku dheerataa suuradaha Makkaga ah way ku dheeradaan waxa kale ay ka hadlaan cibaadada Ilaahay iyo fadliga ay leedahay naarta iyo jannadana waa laga hadlaa si fiican naarta dhibaatadeeda waa laga hadlaa jannada macaankeedana iyo raaxadeedana waa laga hadlaa waxa aad ula socda marka quraanka makkiga si loo muujiyo aqeedada islaamka si loo sugo daliilkeeda loo keeno aayadka kawniga ah aayadkii quraanka ahaa ee masturka amaane aayadkii kawniga ahaa ayaa aad ula socda marka qaybta ugu muhiimsan ee quraanka makkiga uu ka hadlayo waa qaybta aqeedada iyo cibaadada qaybta labaad waxa weeye wadu al-usus al-aama li-tashri'i wal-fada'il al-akhlaaqiyya allati yaqoomu 'alayha kayan al-mujtama' wa fadh jara'im al-mushrikeen fi safki ad-dima'i wa akli amwaal al-yataama dhulman wa wa'd al-banati wa ma kaanu 'alayhi min su'i al-'aadat qaybta kalena waxa weeye soo aqeedada iyo qalbiga lama hagaajinin qofka suluugiisa iyo dhaqankiisa yaa la hagaajinaya taas ibaadadu waa siduu rabbigiis ula dhaqmi lahaa ta kalena waxaan siduu dadka kale ula mucaamaloon lahaa wey akhlaaqda wanaagsan dhiigga waagii hore si sahlan baa dadka loo dili marka dhiigga oo la daadiyo oo dadka gardarro loo dilo dembigeeda ayuu ka hadlayaa oo looga digayaa waxaa kaloo ka hadlayaa dadka xoolahooda oo la iska cuno xoolaha boolid ee la dhacayo wuu ka hadlayaa wuxuu ka hadlayaa dhaqan mar kasta oo islaamka laga fogaado xilli kasta ma aha oo keliyata jaahiliya ma aha oo keliyata marka jaahiliyada laga hadlay marxalo ma ahayn xilli iyo waqti ma ahayn jaahiliyada waxa weeyaan uun kolba inta islaamka laga fogaado mar la marka islaamka laga fogaadaba jaahiliya ayaa la galaya daliil waxa uu ah maalin baa waxaa murmay laba saxaabi oo jaliil ah ayaa murmay Abu Dharr al-Ghifari oo nin carab ahaa iyo Bilal al-Habashi ayaa murmay waa bani aadam bay ahaayeen waxba yaan la yaabin asaabta inkasta ay meel kasta gaadheen sharaf meeshii ugu sarreysay ay gaadheen haddana basharun bay ahaayeen marka way murmeen marka la murmana waa la isku xanaaqaa Abu Dharr baa wuxuu ku yiri marka Bilal yabna sawdaa buuri ki hooyadii ay madoobeydo nabiga loo sheegay muxuu yiri ma taqaana innaka imru'un fiika jahiliya waxa tahay qof ay jahiliya ku jirto jahil mahajira waxaan hadda jahiliyada isticmaasha in la isku caayo qofka dhalashadiisa in la isku caayo iyo midabkiisa iyo jahiliyada qabta islaamku wuxuu shaqo ku leeyahay ma marka jahiliyada iyo islaam la'aanta weeye marka la iska banaynsanayo dadka dilka xoolahooda iyo dhiigooda marka la banaynsanayo iyo waliba gaar ahaan dadka tabarta daran sida agoonta oo la dhacayo xoolahooda in istifaaci kareen oo u dhacayo waliba kii dad ugu xigay iyo waadil banaati iyo gabdhaha oo iyaga nool aasi jireen iyo waxa la wixii ay sameen jireen ee caadada xunka ahaa oo dhan yaa laga saxayay quraanka makkiga kaasna uu ka saxayay quraanka makkiga waxyaabaha mowduuca uu ka hadlo ee xoogala waxaa ka mid ah qisasul anbiyaai wal umami sabiqa anbiyaadii hore iyo ummadahooda wixii dhex maray na waa lagala hadlayay maxaa ujeeddada laga lahaa maxay ahayd
waxa weeyaan qofkii nabigooda ka hor yimaada waxay ku dambayn jireen, waxay ku dambayn jireen, waa la halaagi jiray. Markaasaa fa kayfa kaana nakiir ayaa lagu soo wada khatimi jiray. Marka waa lagu tusaalaynayaa dadka muslimiinta, ayaa lagu tusaalaynayaa in ilaahay uusan kala jeclayn gaal hore iyo gaal dambe, inuusan kala jeclayn munaafiq hore iyo munaafiq dambe, inuusan kala jeclayn jaahili hore iyo jaahili dambe, inuusan kala jeclayn qof allaale qofkii ka fogaada islaamka. Jaahili inbuu gacmaha la gelaya, buu faraha la geli. Jaahili marka aada noqotana waxa weeye de jaahiliga unbaata aan islaamka ahayn hagaagsan. Marka ummadaha hore ee iyo ambiyadooda iyo wixii dhex marayna saas ayaa looga hadli jiray. Waxa kale oo caan uu ku yahay qur-aanka makiga ah, intaas waa mawduuci uu ka hadli jiray, mawduuci uu ka hadlayay weeye qisar alfawaasili maca quwati alalfaadi wa ijaazi alcibaarati mima yasikhu alaadaana wayshtadu qarcuhu cala almasaamic wayascaqu alquluub. Aayadihiisu way gaagaaban yihiin, aayadihiisu way gaagaaban yihiin, ruuxi fahmi karana waxaad moodaa buris laysla dhacayo oo kale laysbaraarujinayo. Haddaan u nimaadno anagu intaa uga baxno qur-aankii makiga ahaa un madanigii u nimaadno, waxyaalaha lagu garanayo waxaa ka mid a bay dhaheen oo dawaabidiisa iyo mumayizaadkiisa, kullu suuratin fiiha fariidatun aw xaddun fahiya madaniya. Suurad kasta oo wax cibaado oo farad ah, soonkii baa oo laysku farad yeelay yaa ku yaalla meesha, ama waxa ku yaalla xajkii, ama waxa weeye iyo zakadii, waxa weeyaan waa madani. Kullu suuratun fiiha dikru lmunaafiqiina, suurad kasta oo ka hadlaysa munaafiqiinta. Ilaan maka munaafiqiina ma jirin, iyagaaba awoodda sare lahaa munaafiqna. Markuu islaamku xoog badan yahay ama bulshada islaamku ay tahay xoog badan tahay, xataa haddayna dowladdu xoog badnayn, markaas weeye meesha goortay soo baxaane fahiya madaniyatun siwaa suuratu lcankabuut. Suuratu lcankabuut haddii laga reebo iyadoo maki ah ayay munaafiqiin ka hadlaysaa, laakiin qur-aanka kale oo dhan suurad allaale suuraddii munaafiqiinta ka hadasha arrimahooda waa suura madaniya. Wa kullu suuratin fiiha mujaadalatu ahli lkitaabi fahiya madaniya, suurad kasta oo la dooda ay ku qoran tahay dooda lala gelaya ahlulkitaabka ama yuhuud ama nasaara mid kasta ahaateen, iyadana waa suura madaniya. Mawaadiicda ay ka hadasha marka suwarka madaniga, mawaadiicda ay ka hadlaan waxaa ugu badan bayaanu lcibaadaati, maa cibaadaadka fardintooda maaha, cibaadaadka in la caddeeyo oo la bayaaniyo waa mid. Walmucaamalaati, iyo mucaamalaadki yacni waxaa soo degaya axkaamtii baa soo degaysa, axkaamtii iyo sidii loo dhaqmi lahaa. Walxuduudi, iyo xuduuddii dembigii xad lahaa oo dhan waa la sheegay, kulli qur-aankaa sheegay. Zinada xadkeeda waa la sheegay, shirkiga xadkiisa waa la sheegay, maxaanku idhaahdaayey qatliga waa la sheegay, oo qisaasta qofkii qof mu'mina gartara u dila waxaa kada xuduuddii oo dhan, khamrada kii caba, kii wax qadfah oo gabadh muslimad ahoo dhowrsoon qadfah oo maaragtay dhaleeceeya oo yidhaahda way zinaysatay ama way qaraaftay, erayo badan baa jira oo aan la moodayn inuu qadaf yahay. Hebla way wareegtaa, iyo fiiri xataa way wareegtaa, waxa laga wadaayo waa taas weeye, waa kinaayo. Iyo wa nidaamu lusra, qoyska, arrimaha qoyska aayaadka ka hadlaya arrimaha qoyska waxaa ka mid a zawaajkii, waxaa ka mid a talaaqii furitaankii, waxaa ka mid a guurka yaa la guursanaya yaa kaa xaaraan ah, yay muxaramaadka ay kaa xaaraan tahay inaad guursato, kuu qur-aanku xurimu calaykum ummahaatukum ka bilaabmaya, maxaanku yidhaha radaacada iyo naasnuujinta, xasaanada haddii ciddada, haddii naagta la furo ciddada ay ciddo tirsanayso, ama ha ahaato ciddatul wafaa naagtii laga dhintay tii la furay, waxaa waxaasoodo ciddada aya suuradaha ka hadlaya kulligood waxa weeyaan waa suwar madaniya waay. Waxaa kale almawaarid, dhaxal, dhaxal haddaad aragto qur-aan ka hadlaya waa madani, waa mawduuc. Mawaadiicda uu ka hadlayo qur-aanka maxaa jira, waa goor dadka islaamkii qaateen caqiidadoodii ay hagaagtay, cibaadadoodii ay hagaagtay,
oo la rabo inay dawlad noqdaan oo la xukumo qofkii maaragtay ee dambi gala dhaxalkii sidii loo qaybsan lahaa. Waxaa kale oo iyadana jadiid ku ah islaamka oo qur-aanka madaniga ah ay ka bilaabatay aljihaadu fii sabiilillaah. Aljihaadu fii sabiilillaah na qur-aanka ka hadlayaay waa madani. Inkasta oo la yidhaahdo aayaddii soo degtay ee jihaad ee ugu horreysay suura makiya ayaa ka tirsan tahay, suura makiya ayaa ka tirsan tahay suuratu ha mise waa madaniya udina aladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir waxa weeyaan waa jihaadka waxa la wixii jihaad ku saabsan oo idil na waxa weeyaan waa qur-aanka madaniga ah. Waxaa ka hadlaya asilaatu alijtimaaciya marka qoyskii haddii laga yimaado oo bulshada guud ahaan loo yimaado xidhiir ka dhexeeya dariska dadka aad dariska tihiin, dadka aan xataa muslimiinta ahayn ee dariska aad tihiin sidaad ula dhaqmi lahaydeen, laba qabiil hadday dagaalamaan sidii la yeeli lahaa wain daa'ifatan min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, sida dadkaa loo heshiisiin lahaa. Taas weeye asilaatu alijtimaaciya qur-aanka ka hadlayaana waa madani weeye. Alcilaaqaat adawliyatu fi silmi walxarbi, dowladaha kale ummadaha kale aan islaamka ahayn xidhiirka inaga dhexaynaya haddii la dagaalami iyo haddii la heshiin oo heshiisyo la geli, waxaa ka hadlaya qur-aanka ayaa ka hadlaya madaniga, qur-aanka madaniga ayaa ka hadlaya. Waxaa kale xukunka iyo sida wax loo xukumo ama qadaha ha ahaato ama dowladnimada sida loo maamulo ha ahaatee qur-aanka ka hadlayaay waa madaniga waay. Qodobka saddexaad ee mawduuca kale uu ka hadla waxaa ka mid ah mukhaatabatu ahli kitaabi min alyahuudi waalnasaara wa dacwatuhum ila alislaam wa bayaanu taxriifihim likitaabi illaah wa tajannihim cala alxaq wa ikhtilaafihim min bacdi maa jaahum alcilmu bagyan baynahum buu ka hadla. Suuratu albaqara oo kale ayaa daliil u ah meeqo goorba yaa bani israa'iila yaa bani israa'iila yaa bani israa'iila waxaa lagula hadlayaa qur-aanka la khitaaba ee ka hadla ee hadalka u jeediya ee u caqli celiya ee dacwada ugu yeedha dadka ahlu kitaabka ah caddeeyana inay bedeleen oy taxriifiyeen kitaabka ilaahay yuxarifuuna alkalima min mawaadicihi oo min bacdi mawaadicihi yaa afatu'minuuna an yu'minuu laka waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaam allaahi uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun, kuwa iyagoo og inay qur-aanka bedelayaan, hadda og waxaan u jeedaa kitaabka ilaahay oo tawraad ah, iyagoo og inay bedelayaan bay bedelayaan, haddana ma aha ula kac ahaan bay u bedelayaan, sidaasuu qur-aanku inoo sheegaya. Kuwaas qur-aanka ka hadlayaana waa qur-aanka madaniga ah sida suuratul baqara oo aada ugu dheeraatay oo kale iyo xaqa sida ay uga fogaadeen ama ay ugu been abuuranayaan iyo khilaafka ay iskhilaafeen markuu cilmigu u yimid kadib. Mawaadiicda kale ee qur-aanka madaniga uu ka hadlaya waxaa ka mid a arrinta ugu khatarsan alkashfu can suluuki almunaafiqiina, munaafiqiinta dhaqankooda oo daboolka laga qaado, wa taxliili nafsiyaatihim, iyo in loo kuurgalo oo la kala dhigdhigo oo la caddeeyo sida ay u fikiraan, wa izaaxati asataari can khabaayaahum, iyo in daboolka laga qaado, daboolka in laga qaado waxyaabaha xumaanta ah ee qalbiga ugu jira qarsanayaan ee gaalnimada ah, iyo wa bayaani khatarihim cala addiini, iyo in la caddeeyo khatarta ay diinta ku yihiin. Kuwaas aniga insha allahu tacaala waxaan marka la gaadho suuratul baqara aan gaadhno oo aayaadka ugu horeeya waxaa mu'miniinta waxaa looga hadlay afar aayadood, mushrikiintana waxaa looga hadlay ma aqaan laba, munaafiqiintana 13. Markaasaan waxaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala aniga oo ku sameeyey baxthi aada u dheer iyo baadhid badan oo iga qaadatay intaasoo bilood dayna sanadba ku dhadhoweyn, oo aan dabagalay laga bilaabo waqtigii nabiga sallallahu calayhi wasalama ilaa yowmina hada
munaafiqiintu dowrka ay ka qaateen hagardaamada muslimiinta. Insha allahu tacaala waxay noqon doonaa duruus dheer oo taxana ah ayay noqon doonaa. Waxaa hubaal ah waan arki doonaaye khatarta ugu weyn islaamka soo gaadhay waxaa u geystay munaafiqiinta, u geysatay gaalada iyagaa ka khatar badan. Maxaa jira gaalka waad aragtaa, waad ka gaashaaman, waad iska celin kartaa, waa la dagaalami, marna adaa ka adkaan, marna isagaa ka adkaanaya, oo tilkale ayaamnu daawulaha bayna naas. Laakiin wax marada kugu jira oo sidii wareeriga oo kale oodan arkaynin, sidii injirtii oo kale oo ku qaniini, sidii dhargalkii hangarlaha ama dabaqalooca mid wuu weyn yahay, halkaasu taagan yahay, waxaa la yidhahda halaqyaala la yidhaha, midna waa yar yahay oo dhargal baa la yidhaha, maradu u eg yahay dhar, maradu kuu galay waa dhargalkii oo kale munaafiqiintu. Marka dhibaatada ay geysteen, ay diinta islaamka u geysteen, wax laga sheekeyn karayo ma aha. Marka markuu qur-aanku ku dheeraanayo munaafiqiinta ka hadalkooda, qur-aanka madaniga ah markuu ku dheeraanayo, ama suuratu albaqara ha ahaato, ama ha ahaato suuratu tawba, ama guud ahaanba qur-aanka madaniga ah, bilaash ma aha. Waxay ahayd in lagu baraaruga ahayd arintaa, in lagu baraarugo. Maxaa Alla subxaanahu wa tacaala muxuu laba qoloba saa ugu dheeraaday kitaabkiisa? Yuhuud iyo munaafiq, maxaa saas loogu dheeraaday? Waxay ahayd in la yidhaahdo war aan iska jirno. Runtii munaafiqiinta waan arki doonaaye, munaafiqiinta ugu badan ee muslimiinta waxay yeeshay asalkooda yuhuud buu ahaa. Waa yuhuudi munaafiq noqday, islaamka wuxuu soo galay, wuxuu muujistay islaanimada, muujistay si uu gudaha uga dumiyo. munaafiqiinta islaamka hagardaamaysay badankoodu asalkoodu yuhuud buu ahaa. cidday ahaayeen iyo taariikhda ay ahaayeen iyo dhibkay geysteenna waan ka hadli doonaa. waxa weeyaan taariikh alislaami yaan intaasoo yaan baadhaynay oo aan ka soo diyaarinay insha allahu tacaala. Marka munaafiqiintana uu ka hadlay saas qur-aanka madaniga ah. ugu dambeysa wuxuu ka hadlaa oo maya lagu gartaa qur-aanka madaniga ah, waxyaalaha lagu garta waxaa ka mid a uu kaga duwan yahay kuwa kale ee uu kaga duwan yahay makiga. aayaadkiisu way ka dhaadheer yihiin aayaadka, inkastoo mararka qaarkood laga yaabo suurad makiba inay aayad dheer leedahay, laakiin sida qaalibka ah laga hadlaya, sida badan, sida qaalibka ah qur-aanka makiga aayaadkiisu way gaagaaban yihiin. waataan sheeganay oo waa madaafic oo kale lala dhacayo ee maaragtay mushrikiinta iyo gaalada iyo mucaanidiinta iyo dadka madax adag iyo ya madaxa laga garaacaya, alqaarica oo kale la dhihi, alqaarica alxaaqa, waa gaagaaban yihiin. Marka aayadkiisu aayadihiisu waa gaagaaban yihiin, halka madaniga waa tashriic, waa sharci dejin, waa dhaadheer yihiin, way dhaadheer yihiin. Maxaa jira shareecada islaamka oo tii wax lagu maamulayay ah, tii sugaysay, taqriirinaysay, sugaysay weeye, caddaynaysay ujeedooyinkeeda ee inoo sharxaysay weeye. Marka waxyaabaha kale ee sida guud ahaan lagu kala garto qur-aanka makiga iyo madiniga waxaa ka mid a kuwana aayaadkiisu way gaagaaban yihiin, kuwana aayaadkiisu way dhaadheer yihiin. Intaasaa waxaan uga baxaynaa wax allaale wixii ku saabsanaa qur-aanka makiga iyo madaniga. hal daqiiqo ayaa hadhay, waxaan sheegaynaa qur-aanka suuraddii aayaddii ugu horreysay soo degtay sida raajixa ah waxa weeye, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabbuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, sida raajixa ah oo caaisha laga wariyey, oo sheekhayn ay ka wariyeen, taas weeye. jaabir ibn cabdulaahi oo laga wariyay inuu yahay waxa soo degay, yaa ayuha almudathiru, waxa weeyaan waxaa laga wadaabay culimmadu yidhaheen markii uu waxyigu yaraha go-ay uu dib u bilowday, markuu dib u bilowday aayaddii soo degtay iyo ugu horreysay, marka saasaa lagu heshiisiiyey. markaan ka hadalo aayaddii ugu dambeysay, wax badan baa la sheegay, asxaabtu wax badan bay sheegeen, laakiin waxaa la isku aayaadka la sheegay way badan yihiin. laakiin sida raajixa ah waxa weeye, ka bilow aayatu riba oo ka bilaabanaysa, wa axala mathalu ladiina
الذين يأكلون الربا ها الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا كبل الله هالكاس إلى لجعل عيد أو التقوى يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله يا ثم توفى كل نفس ما كسبت آية داس وسورة البقرة إذا كملة أي أقدم بيسا كبلا بنيسا الذين يأكلون الربا إلى واتقوا انت أرد حيسا يا مرك اللي سوى ذا جيجيو روايتها كسو عروري وحا أقدم بيسا انتاس أي aayada ugu dambeysana waa taas aayadka ugu dambeeyay inay soo degeena waa taas ta ugu horeysana ay soo dagteena waa iqra bismi rabbika alladhi khalaq waaye marka qaybtii ku saabsanayd quraanka makkiga iyo madaniga intaas ayaan ku soo gabagabeynayna wa sallallahu alayhi wa sallam ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa salaamu alaykum wa rahmatullah